arday wax ka bartay jaamacadda masaymara university ayaa galinkii dambe ee shalay ku dhintay webiga narok ee ku dhow xarunta xabsiga dhexe ee narok guddoomiyaha ammaanka ismaamulka narok john kizito ayaa sheegay in ardayga uu la socday laba dhalinyaro ah oo saaxiibadiisa ah ka hor inta aanun dhibka dhicin guddoomiyaha ayaa ka tacsiyeyey geerida ardaygan oo labaatan io lix jir ah oo baranayay culumta siyaasadda isagao oo ku tilmaamay in uu ahaa oo mustaa lahaabooliska ayaa shacabka iyo ardayda ku booriyey in aynan ku dabaalanin webigaasi madaxa ardaydani jaamacadda moxamed aadan ayaa aya si. aya sheegay in ardayda badan ay ku naf waayeen webiga kadib markii ay u dabaal tageen webigaasi moxamed ayaa sheegay in saddexdii sanno ee lasoo dhaafay ay ilaa iyo lix arday ku dhinteen webigaasi